جارة أو عن مسلمين هينم وحنا رجنا يجوا شعب رئيسن أو مركي عندما وصل كابتن شعب ديه جارة كوا على جري كوي أعلن ما رجع ودروا رئيسن أنت اللي وصل على قرح أيا لله ما شاطك أنت اللي كهنا لها كأس وقرحي مركز سعودي من ياسي ورادين أيوه وعوسن ولي كسنار كينين عذوق الجاهلين واي والمقرطو واي هربادي واي ليه ضغط مقرطان كان اسقرحي بالحقيقة وريا هان شانيني سقرطان ديار من ايدنا isku soo bax ballaran oo looga soo horjeedo xasuuqii shacab ee ka dhacay xeebta Leedo ee magaalada Muqdisho saddex habeen ka hor isla markaana loogu geystay dad shacab ah oo dhalinyaro u badnaa oo ku cabeenaya xeebta Leedo ayaa maanta lagu qabtay halkan oo ah xeebta Leedo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir isku soo baxan oo ahaa mid ballaran ayaa waxa halku dhig loogu dhigay al shabaab gacal male ee guba meesha aad ku aragtaan waxana isku soo baxan kasoo qayb galay masuuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya sida xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasiir ka tirsan xukuumadda agaasimiyaal gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho gudoomiyaasha 72 degmo ee gobolka Banaadir iyo waliba sidoo kale waxaa halkaas isugu yimid boqolaal shacab ah oo ka kala yimid 20 degmo ee gobolka Banaadir dadkan ayaa aragtidooda ku muujinaya ama shucuurtooda ku muujinaya sida ay uga xun yihiin falkii saddex habeen ka hor halkan ka dhacay kuwaas oo lagu gumaaday ama lagu baabiyay dhalinyaro halkan ku caweynaysa isla markaana caweys liido ugu timid maadaama xilligaasi ay ahayd xilli jimcaha isla markaana inta badan dadka ku nool Muqdisho ay xilligii habeenkii ay u soo damaashay tagaan halkan oo xeebta Leedo ee magaalada Muqdisho dadkii ka qayb galay munaasabadan ama soo baxan ayaa sheegay in ay aad ugu xiyihiin falkii Al-Shabaab halkan ay ka geysteen isla markaana ay cambaareynayaan wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsan lahaa in la tayeeyo isbitaalada dowladda sida aan u helno kii wax noqoba meel waxbarasho bilaash ah oo micnaha wax ku baran kara inaan helno mid caafimaad oo bilaash inaan helno amniga dhalinyarada ka shaqeysa ciidamadana waan u mahadcelinayaa meel ubay joogaan dhalinyaro waxaan leeyahay midnimadaa ka shaqeyno dalkeennaan horumarsano san xalma sidan xalma waxaan codsan lahaa waxay tahay inaan anaga dhexdeena iswaansano horumarka dalkeenna ka shaqeyno midnimadaa ka shaqeyno dowladnimada mar walba xaaladay mare maanta haddaan sidaan nahay waa ka baxaynaa beri waxa ku tagi doonaa nabad aan ku noolaan doonaa marnaba isma dhiibi doono marnaba ilaa kum darnaade waxa waaye shabaab dhibaatada nagu sameynayaan kama joogsan doono waxa waaye intaan dhiigeen u hori karno walaalaheen iyo intaan isu gurman karno isu gurmanaynaa banaanbaxaana wuxuu qayb ka yahay dhiirinaanta shacabka Muqdisho iyo ka go'naanshaha ay ka go'an tahay inay iska dhiciyaan cid walba oo dhibaysa oo shabaab number one u ah oo ah dad u soo dhigtay dhiigga dadka birmageytada ah masaakiinta culimada dhalinyarada iyo haweenka waxaa meesha kaaga muuqda inay dhalinyaradu jiifto oo mar walba dowladda la eedaynayo qarixii dhaca waxaa la leeyahay madaxweynaha habsaana ra-iisul wasaaraha habsaana xukuumadda habsaana maaha waxaan odhan lahaa imisa nin jaahila intii aad jujuubteen jid qalloocan mariseen jahadii ka lumiseen imisa waxaan jireen jahaad weeye tidhiheen janno ugu baaqdeen waxaan dhihi lahaa shabaab ummaddaad fakiseen ilaahay unbaa idinkala xisaabtami doona geeridii aad dadka u geysateen mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb galay isu soo baxan ayaa dhankooda sheegay in dadka Muqdisho iyo gudaha dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay in si wadajir ah loola dagaalamo Al-Shabaab cadowga inaan ka hortagno inaan iskaalmayno inaan dhaawacayno u kaalmayno inaan isgarabsano kuwa dadka isu kaalmaya annaga waay kuwa oo dadka dilo oo ummadda dhibaateeyana waa cadowgaas waana dad oo mataqaanaa gaala ah oo aan muslimiin ahaynin waxaan aragnay iyagoo shaabadaysan oo markay ciidamadu soo qabtaan shaabadihii gaalada ku aali jiray ku yaalaan hadhacen Al-Shabaab hadhaco cadowga ha jabo gobjo ku ahayn xasuuqii ay ummad soomaalid ugu geysteen zoobe 1 iyo 2 waxaanu harsan miyaa jiro waxaan ogeyn gobjoog ahayn xasuuqii harkaha iyo saamaha ardada ugu geysteen waxaanu harsan miyaa jiro waxaan ogeyn xasuuqii dhakhaatiirta ugu geysteen hotel shamo waxaanu harsan miyaa jiro hadda oo habe hore aan gobjoog ahayn xeebta Leedo wixii ka dhacay waxaanu harsan miyaa jiro diintooda iyo dadkooda iyo dalkooda wax u haray oo loo geysan lahaa oo ay ka xanaaqi lahaayeen ma jirto dhammaan waa inaan isugu duubanaa sidii aan u dabar goyn lahayn dalkeena aan u ciratir lahayn dhalinyaro mustaqbalka idinka leh waxaa loo baahan yahay inaad hay-adaha amniga aad la shaqaysaan waxaan u baahanahay inaan gacmaha isqabsano adduunyada nabadda aad aragteen dadka iyo waxa wada shaqeeya dowladnimada indhaha dowladdu waa shacabka iyo dhalinyarada saasi darteed si aan uga adkaano cadowga
وانوسي لبا لابنو دقالك يأكل جرنو وحنقو عصانينا إن الله شقيسان هيدها أمنية شعبك ولي لكفضي إني يوها الشيغان شباب أرقق حسد إني يوها الشيغان لكفضي علوغا أو قواريس تأه سيدي اسم أكتين قل قواي وريد نلقي باك بهي نلقي وليك بهي إني لبو في واي وري عدو إني اسم كبو في دان ديار يتينا عدو إني اسم دو إن كبو في دان ديار يتينا جيريا وليك جار إني شاكتان ديار يتينا إيدي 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 ما سنتين قدوميها قبلك إدك موينك إلا مو أمنك دمانتيون ولي ديار يتينا إني أصين كل شقة يا صدق أنك نقصي بدن عذوق هب سنتل ما متن حقبة تن عذوق جاهلين واي والمجرات واي هربات دي واي ليه ده تمجردان كان إسقر هي بالحقيقة وريا هان شانين سقبة تن ديار مين يدينا وقدام بين قدوميها قبل كمنادي أحنا دوق مجال هذا مقدشو إنجنير يوسف حسين جمعالة مدالة وقبل قبل جواب تكح على أيها الشيء إن على الشباب حسوق أي كل جيستن حبت اللي يدو أي هو قد صالة وتهاي إن أود دو أي دعفت إسلام مركانا بقدين حوجنا أي كقبين عيدا كحوج دلك الصوماليات على الشبابنا أي سيدي هاري سكدرن أي ولد قال ميدونا ما لينك سوى أي دحق القلا إلا يديك أي دحق القلا نايان مركاسا مد مارت أو دروغيسن أنت اللي وسعر قرح أيا لله ماشي أعتقد أنت لك هنا لك اسمه قرح مركز سوقنا يا سيور رادنا أيوة وعو سنقول لك سنار كينين على كل حال وعن لنا أي تتكال كان كود انتاي شو هاد يا هايان إلا يجنة ذي هكيو سنادر تدو حان ربنا ودقاقينا ورنوس عنينا ماشي انتقينا وحكد حين مركز سيدا سامع ركيدو كرما ما سنتين السوبخينا السيدا موجسين موقال كينا كسور جيد كحدو قد كسور جيد دين وأقوم سنتين أنا اسم محمد صامنه شبالة تي في حبت الليدو دوشو اسبيتال كالعاصمة يا أسو كردية بجاليدو قبل كبنادر أديك بجات كابة أو كارر أيكو هليان وانا قيم من مس بقول كيبا كونتون لما أنا أديك يدي اسبيتال كا هدي أد بجات لتهي كفا يدي سفر صدن قاليقة وكو سمية اسبيتال كالعاصمة